بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. ما يعيقوا عبد الله روقيدي، وحانا هاي مشرح كاميدا مشرحين تأجارة كستوين كتاغن وحربة وحربحين كوبا إنا كبحيو سعداء الله مالنا وكو جوغي مرة اللوكيشن وكتسان سنقايل وول إجارة كستوين مرة واللوكيشن كاللوكيشن ما أوين باحث أهان إجارة كستوين وحاني كوبان تاي وحاني كميتا هاي لكوشي مدى إجار سنغايلو ديفيشن ولوغو سر كونت Population أهان تراكوب كودة بأنسمن 2019 داتا دا كينيا بيرو في ساتيستيكس لكوشي مدى أوغو ترمضان ويد حقا population كل أهان هو ميلة أوغوين مثال هدا دين سيو ميلة هان صو مرة وحاكمي دا هيد مرة تولد مرة وانتاك قاردو بوانتاك دعرو سيقور أوبو سيمو يوميلا بدن أو ديانكا لوكيشن كاكمية يا صومري مقالة دا مقالة مدحيت كفلو سنغايلو وورد أو سنغايلو تاونة يو أوبو ماشا أوشيش تحريم وقنطن كيلومتر أفر قضب ما نحريب لانكا هلو أو بايدة أساسي دكا حيثتو يحاضر ماشا يكسو منتاي عافيماتكا مبارشادة مرة بيها يودوينكا and لوكيشن كاسا أووين أو مقالة دينا كفو بوبلوشن بدن وبنولي هاي سكول كيسان تاغانا دا سكول مرة برامري وا سكول قديم وانتا صانا فورناي نسير درادة جدا سكول كماشن جيرو عروت واي بديين بوبليشن كوا بوبليشن أدو بدن سكول كمعالين كوا عيشاي أما أن وغاي بحرامبا كلاس تري كلاس فوق انو دافي وا نسير درادة ماشي الملان مجو تعروب بدن با جوتا دوسية بدن با كفورا سكول كا برامري ماشا كوا مئيسي ديگا كلاس تري كلاس فوق مدافو تا واحد تو سنسا باهي وين ان لو قبا وحبرشلا وحوين لغا ما قبانين ما دام عروتنا يجيران سكول كنو دسي سي اركي سين دور كلاس ماشي كو دسانتي ما انت وعلى ري سكول كو وقتي انو كي سي بي لغا سميو او عنوغا كبرته سان هاندارو ان ان مره برايمري انو ادي كرو سكندري ومال كبران كرو تا واحد برشدي ان شاء الله وحيالا ربا انا واخ قبطه دام بوليس كل سي ان شاء الله انا وحاوي واخ برشنا كرو سو قاب ما انت وقتي لو كومي هي ريورد مره ريورد وحاوي باهنت هي واخ برشدا ان لو كبيو او سكول كا برايمري اي سي دي قيبته هوسه aad loo xojiyo wax badan laga qabto taa wax barashada tuulooyinka kale aan soo maray meesha aan ka hadlay iskuulka ku yaala waa mare oo tuulada mare oo xudunta oo location ka mare laakiin meelaha ka baxsan waxa ku taala laba glass oo ECD dacro yaan soo maray waxa la sheegay shan sano u dambeeyay macallimiin ay hayeen wax badan laga barin labada classna waa iska banaan yahay xaqsa mare tuulooyinka kale aan sheegay aan soo maray oo ka tirsan location kan hatta ECD male dugsi quraan u furay maasha Allah dadka wadan islaamiga quraan ku baranayaan laakiin caruurtii waxbarashada maadiga aad iyo aad bay ugu baahan tahay maleen insha Allah waxaan ku tala jiraa kursi hadaan ku gulisay insha Allah maadaama diyaanka ka soo shaqay baahidan aan soo dhaxmaray inaan ka qaban karo baahida kale waa biya marre toban kii sano u dambeeyay dowladda county ka shaqeynay saddex baldoos yaa laga qoday seemo mid baa laga qoday misqoor mid baa laga qoday marre baa lagu qoray dadka deegaanka meesha degan waxay ku fadhiyaan waa cilasha wararkaas ama water pans ka loo yaqaan water pans ka marka roob dhac biyo way galaan waa caadi laakiin inta badan biyo badan ma hayaan oo marka qoraxda soo baxdo abaarta dhacdo biyo way ka baqay gabahan nasiib darro jirto waxa la rabay maadaama dadka deegaanka xoolo qataa yihiin oo biilana meesha ay ka jirto markii cilasha saasa biyo ugu sidaan ma jilal la gaaro kale in wax lagu sameeyo sirtin la dhaho labka laga qaado cilasha la qodo dadka way aan ficilan marre waliba waxa jirta dhanka north ka of ijaara consistency waa adeer isla faafi consistency dadka faafi markay soo oman meesha u hore imaadaan waa waa waxa way marre hadda waxay ii sheegeen shalay waxaan ku soo maray geel badan oo cabay baldooska bisqoor oo meelaha biyaha ay ku soo hareen soo waxyaala loo baahan yahay meesha water pans mega water pans laga qodo saas way si ay ugu noqoto ama ay u anfacdo dadka marre location iyo dadka ka imaanay constituency ga neighboring constituency ga akale soo waxaa loo baahan yahay in boards laga qodo oo boards ka biyo la macaaniyo board ka say water permanence loo helo ama baldoosyaha weyn la qoro loo qodo markay kuwii hore sii qodnaayeen abaaro dhacana dalabka laga bixo la hagaajisto lagu sameeyo taa waa intii biyaha meesha intii meel aan soo maray meel permanent source ma jirto hata bohol kale male waa water parks caafimaadka imaade mare location oo intaas population ku nool ama intaas dadka ku nool ama intaas tuulo ka kooban isbitaalka ma furno 2014 dowladda county of Stowe dhistay oo hadda aan soo maray isbitaalka lama qalabeynin dhaqtar lama keen lama furin hadda asiga baatiga buu hayaaba 10 kii sano u dambeeyay meeshaan DC ka ahay dispensary kama shaqeeyo marreena baahi weyn bay u qabaan ilaa tuulooyinka kale isbitaalka ugu dhow isbitaalka Sangailo waxa imaatay wadooyinka wadooyinka oo xeel u qabanayay
hal wado isku xirto wadada deegaanka Garis aado iyo Sangailo ya jirta wadada Kamabado oo madduuda county ga ay SMS wadooyinka kale tuulooyinka kale soo mare sida Bisqoor Seemo Qardo ila Dacru wax meel wada fiican ma leh meel ka ku qorda ka is xisameeyeen yala sameeyeen waxyaala loo baahaynaa afarta baahi oo kasoo sheekay waa baahi asaasi laakiin ya baahi wax ka qaban kara ninki garanayo soo arkay waxaan maanta xaqiijinayaa afarta musharax jaar ku sii ka taaganay aniga nasiib weyn sharaf soo dhaxmar ana horan aqoon u lahay oo dhulkiina aan garanay aan soo mare laakiin maanta uu la taagan yahay oo doorashada 20 bari kasoo hartay waxaan xaqiijinayaa wax musharax soo dhex istaaga male qaabka lagu ka mingareysto waxaa fiican qofka musharax asaga tuulooyinka inuu toogo grassroots inuu toogo sidoo dadka baahida u soo ogaado qofka markaas wax ka qaban kara laakiin dadka hadday noqoto inuu oday dirsado ama dad wakiil dirsado oo bari soo galo way adkaanaysaa baahida inuu si fiican wax uga qabto maxaa meeshii ma garan karo madax tagi karo aniga socdaalkayga wad kasta oon tago waxaan aada u jeclahay ama aan aad iyo aad aan ku dadaalaa inaan tuulo walba istaago si dadkan warkoodan u ogaado baahidooda isu ogaado meesha indhahayda ku soo arko markaad soo aragto baahida wadda xumada meesha ka jirto tacliin la-aanta meesha ka jirto biyo xumada ka jirto ama caafimaad darada ka jirto iyo qofka musharax hadduu ilaahay ku guuleysto kursiga insha allah wax ka qaban kara reemare meelo badan baan soo istaagay codkooda waan codsaday insha allahu waxaana filaya si buuxdo inay isiin doonaan 20 beriba doorashada ka dhiman dadka waxaan ugu baaqaya amaan ka codsanaya inay kuraagaas siiyaan insha allahu haddaan ku guuleystana insha allah aan ku soo laaban doono aan wax uqax ka qaban doono afarta baahi asaasiga aan sheegay waa waxyaalo badan qayb ka mid a waxaa iskale dowladda county government qayb qaarna waxaa iskale national government inaan dabagal ku sameeyo wax ka qabto yaan diyaar waa insha allahu baahideeda waan ogahay waana la socdaa iskuulkan marre aan taaganay calulxumo wey marre waxaa la rabay inuu maanta class 8 sameeyo cunuga marre ka bogo secondary aado jaamacad soo bogo asaga meeshan dhakhta ka noqdo insha allahu suldaanka waa in dib loo furo loo hagaajiyo wadooyin badan oon soo oo lii sheega amaan soo ogaaday oo tuulooyinka aadaan mabaadiyaha magaalooyin kale aadaan in bushkiran lagu sameeyo wax badan laga hagirin in lagu sameeyo oo waxyaa loo baahay insha allahu ree marre aad baa umaadsan yihiin saad isoo dhageyseen aad iyo aad baa umaadsan yihin insha allahu meelo kale aan sii tegi doonaa waxaan idiin xaqiijinayaa baahidiina waan ogaaday kursiga haddaan ku guuleysa insha allah waan igu soo laami doonaa waana idiin anfici doona wabillahi tawfiiq wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu